iyadoo bisha luuliyo ay tahay bil xambaarsan munaasabadda xuska 1 luuliyo ee hanashadii madax bannaanida dalka Soomaaliya ayaa waxaa munaasabaddaasi qiimaha leh awgeed ay labada kooxood ee kala kooxda ciyaartooyda kubadda cagta qaranka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda iyo kooxda SYL ay isku haleeleen koob lagu barbartamayay xuska maalintaasi iyadoo gabagabadii ciyaartaasi ay kooxda SYL 3 gool iyo eber ay kaga badisay kooxda qaranka ee jaaliyadda tartankaasi oo si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay ayaa waxaa ka soo qayb galay la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda mudane Cali Nuur macalin mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gudiga ciyaaraha ee magaalada Jidda iyo dadweyne aad u fara badan iyadoo dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay ka muuqatay xamaasad ballaaran iyo reereen ka turjumaysa sida ay ugu riyaaqeen in goobjoog u noqdaan qiimeynta maalintaasi xusuusta u leh ummadda Soomaaliyeed gunaanadka tartankaasi loogu barbartamayay koobka loogu magacdaray xuska 1 luuliyo ayaa waxaa halkaasi hadalo qiimo leh ka soo jeediyay la taliyaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda mudane Cali Nuur macalin oo ugu horreyntii hambalyo ku aadan munaasabadaasi qadarinta mudan u diray mas'uuliyiinta iyo ummadda Soomaaliyeed isagoo isla markaana ku bogaadiyay gudiga ciyaaraha ee jaaliyadda guulihii laga gaaray qabanqaabada tartankaasi ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi lagu gudoonsiiyay kooxda SYL koobkii tartankaasi iyadoo abaalmarino kala duwan la gudoonsiiyay kooxda kaalinta labaad iyo mas'uuliyiin ka tirsan gudiga ciyaaraha.